15 May ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo munaasabadaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee dawladda federaalka Soomaaliya waxana lagu xusayay dhalinyaradii SWL ee u soo dagaalantay qaranimada Soomaaliya munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale ugu horeyn waxaa halkaas ka hadashay wasiirada dhalinyarada ee dawladda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye waa kusimaa madaxweynaha gudoomiyaha haweenka koowaad markuu gudoomiyaha kusimaa yahay isagaa gudoomiye ah marka waxaan leeyahay kusimaa madaxweynaha gudoomiyaha golaha shacabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda wasiirada iyo xubnaha labada aqal taliyayaasha safaaradaha martida noocaha gaar ahaan safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya fadhiyo safiirka dalka Yemen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ee 17 degmo dhammaan saraakiisha iyo 4 talis ciidan iyo taliyayaasheeda 5 koox ee hoggaamada kala duwan ee fanaaniinta ee gaar ahaan aan rabo inaan ugu xurmeeyo walaashay Faadima Cali Jaamac Nagruma iyo walaalkay Cabdiqaadir Cabdishule runtii caawa wuxuu iga qaldama waa munaasabad aad u weyn waa munaasabad aad u qiimo badan waa munaasabad aad u farxad badan oo ay noo wada tahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanteen markaan saas leeyahay waa magaca wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga anigoo ku hadlaya sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre inta la soo shaqaysaba waa ku mahadsan yihiin qabanqaabadan iyo maamuuskan aadka u weyn waxay mudan yihiin sacab aad u shanqar dheer kusimaha madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaanada labada aqal gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho taliyayaasha ciidamada oo iyaguna ammaan ballaaran mudan gudoomiyaasha degmooyinka ururada haweenka dhalinyarada kooxihii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed oo qaar ka kala yimid gobollada dalka oo halkan caawa nagu maaweeliyey nagana kheyraysiiyey waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed halkii isugu yimid oo iyagu horeysa kooxda Bambeyda waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen una maamuusteen xafladdan qiimaha badan waxaan rabaa mudane madaxweyne inaan ku bilowno 75 sano kadib ayaan isugu nimid habeen ay hawo fiican ka jirto magaalada Muqdisho 75 sano kadib ayaan u dabaaldegaynaa xaflad dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutaysatay in sanad walba loo dabaaldego 75 sano kadib 750,000 oo sano kadibna loo dabaaldegi doono haddii Ilaahay yiraahdo waxay ku mutaysteen in loo dabaaldego waxay dhaliyaan guusha iyo xorriyadda aad caawa halkan ku fadhidaan kulligiin waxay ku mutaysteen inay muujiyaan macno ka weyn macnihii ay ku fadhiyeen iyagoo da'dooda ay u dhaxaysay 15 iyo 21 sano waxay waqtigaas ku fikireen inay dalka ka horeeyaan gumaysi waxay ku fikireen inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay waqtigaas ku fikireen inay suuliyaan oo ay dalka ka tirtiraan qabyaaladda waxay waqtigaas ku fikireen inay ummadda Soomaaliyeed wax baraan bilaabaan qorista af Soomaaliga waqtiga iyada waxay waqtigaas ku fikireen iyadoo aanay maskaxda dad waqtigaa jooga geli karin
maadaama uu waddanka joogay gumaysi inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay ugu xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhidno. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe, in midibada loo taago qaran Soomaaliyeed oo ay harsadaan dad Soomaaliyeed. waxaan ilaahay uga baryaynaa kulligood inuu ilaahay jannadii ka waraabiyo. waxaan ilaahay uga baryaynaa owlaaddii iyagu ay ka tageenna in ilaahay ku hanuuniyo dariiq iyagu ay mareen. annagu waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan tusaale, anigu adeegno kuwa hadda iyaga daadooda oo kale ah iyo kuwa naga dambeeya haddii ilaahay yidhaahdo. dhallinyaradii waqtigaas jirtay ayaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. aqoontay lahaayeen way ka yaraatan hadda aan leenahay. dhaqaalaha ay haysteen tiknoolojiyada ama casriga waqtigaas jiray, isu socodka dhaqdhaqaaqa fursadda isabaabulku waa uu ka yaraa inta aan hadda haysanno. laakiin 75 sano kadib, haddii aad akhriso buwaagta qaarkood, waxaad ku arkaysaa gumaysigii ay la dagaaleen waqtigaa isaga ah, gumaysigii ay la dagaalameen waqtigaa isaga ah si ay dalka u xoreeyaan annagana noogu aasaasaan noloshaan maanta haysanno. waxay qireen Soomaalidu inay dadka ka duwanaayeen, waxay qireen Soomaalidu inaanay aqbalayn in la gumaysto, waxay qireen dalalkii ay soo gumaysteen iyo Soomaaliya inay kala laba yihiin, waxay aqbaleen Soomaalidu inay ogol yihiin dhiiggooda inay bixiyaan si dalkooda ay u xoreeyaan. taariikhdii ay noo sameeyeen ayaa qof walbo Soomaaliyeed oo dadiisu yar tahay ama weyn tahay, marka uu taariikhda ummadda Soomaaliyeed qaybteeda ku jirta baalka dahabka ah, waxuu ka hadlayaa dhallinyarada iyaga ah. taariikhdii marka ay noo sameeyeen dhallinyaradaasi, watanaan caawa halkan ku fadhino, laakiin waa taariikh u baahan in la xafido. gabagabadii wax gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. mudane gudoomiye, mudane ra-iisul wasaare, wasiiradda isboortiga iyo ciyaaraha, golaha wasiirada ee xafladdan ka soo qayb galay, labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, golaha deegaanada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale safiirada iyo diblomaasiyiinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xafladdan ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta oo ah 15 May, munaasabadan qaaliga anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin. waxaan idin leeyahay hambalyo. runtii munaasabadan waxay cabbiraysaa fikir aad u weyn, taariikh la xusa, waxay macno uga fadhidaa jiilalka isbedela. jiilkii SYL dhisay iyo jiilalkii kale oo dhexda ku jira iyo jiilka hadda jooga, taariikhda waxay caddaynaysaa jiilkii hore SYL dhisay waxay la dagaalamayeen gumaysi cadow muuqda oo loo jeeda oo xabad kugu soo rida oo aad ku ridid ayay la dagaalamayeen. maanta dhallinyarada joogta waxay la dagaalamayaan cadow aan muuqan ayay la dagaalamayaan. waxaa idinka sugayaa ilmihii aqoonta aabayaashoodii la dilay, waxaa idinka sugayaa hooyaalkii asaayida qaaday, waxaa idinka sugayaa dadkii ku naafoway qaraxyadii iyo dagaaladii argagixisada, waxaa idinka sugayaa dadka bukaanada oo caafimaad darada cusbitaalada u jiifa. sababtu maxay tahay? waxaad leedihiin aqoonteeda, waxaad ka mid noqoteen xukuumadda ra-iisul wasaare khayre uu ra-iisul wasaaraha u yahay, waxaad ka mid noqoteen labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
munaasabadan ayaa waxay ku soo dhamaatay jawi deganaansho maxamed abdu usmaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho